waxaan shaki ku jirin inaad wax badan ka maqashay maamulkan ama munadamadan ama hay'addan lagu magacaabo masuuniyadda. Wax badan ayaad maqashay magacaas iyo weliba xaqiiqooyin fara badan oo laga sheegayo iyo kuwa been abuur ah oo markaasi dadku ay takhayuleen ama ay markaasi malahooda uun ay ka kensadeen. Shayguna markii uu xun yahay, dadku waxay dabeecad u leeyihiin in wax kasta oo xun ay u saariyaan iyadoo arrintaasi aanay xaqiiqo ahayn ama aan la hubin dhabnimadeeda iyo weliba masdarka iyo isha laga soo qaatay. Haddaba muuqaalkeennan maanta waxaan ku falanqayn doonaa xaqiiqooyin fara badan oo ku saabsan masuuniyadda iyo weliba waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sidoo kalena ha hilmaamin aad muuqaalka layk saarto, wayna dhiirigelinaysaa middaasi. Haddaba si aad wax badan u ogaatid, diyaar ma tahay? Ogaalka dunida. Masuuniyaddu ma ahan munadamad qarsoon oo keliya oo aan bannaanka u soo bixin, sidoo kalena howlaheeda aan qabsan karin. Qofka masuuniyadda ka tirsan ama u nasab sheegta waa suuragal inuu muujiyo dadka hortoodana uu ka sheego inuu markaasi qayb ka yahay masuuniyadda, laakiin marnaba ma sheegayo siraha ay leedahay masuuniyaddu. Haddii ay taa dhacdana, waxaa laga yaabaa inuu naftiisa ku waayo. Ma og tahay in George Washington, laguna tiriyo mu'assiinta iyo dadkii aasaasay dowladda Mareykanka, inuu ka mid ahaa masuuniyadda? Tirada dadka masuuniyiinta ah ee dunida ku nool maanta waxaa lagu qadaraa inay gaarayaan 6 milyan oo qof iyo ka badan. Waxaa jira farac ka mid a faracyada masuuniyadda ay ku leedahay waddanka Mareykanka. Faracaasi dadka qaybta ka ah waxaa laga dalbadaa ama laga codsadaa oo looga baahan yahay inay qiraan jiritaanka Alle. Waxaa kaloo jira farac ka mid a furuucda masuuniyadda oo isla sidoo kale ku nool kuna dhaqan oo laga helo kuna badan waddanka Mareykanka. Faracaasi marnaba ma oggola dumar inay ku soo biiraan. Waa faracaas oo keliya, iyadoo ay jirto in caalami ahaan ama si guud masuuniyaddu ay ogoshahay in dumarku ay qayb ka noqdaan. Ismaandhaafka iyo iskhilaafka u dhexeeya masuuniyadda Mareykanka iyo masuuniyadda reer Yurub waxa uu ka dhashay in midda koowaad ee aan sheegnay aanay ogolayn in laga doodo ama markaasi niqaash la geliyo umuuraha siyaasadda. Isku imaatinka iyo kulannada iyo xafladaha masuuniyaddu waa ay kala duwan yihiin, mid kastaana waxay leedahay kulan gaar ah, duquus gaara, iyo waxyaabo ay yeeriyaan, waxyaabo ay qaadaan, waxyaabo ay akhristaan. Yacnii qayb kasta waxay leedahay arrinteeda gaarka u ah. Ramzigan ama calaamadan aad u jeedaan ama astaantan muuqaalka ka muuqata waxa ay tilmaamaysaa falsafada masuuniyadda, iyadoo ay jirto in farac kasta laga yaabo inuu faraca kale ka duwanaado. Astaantan idiin muuqata ee masuuniyaddu uma taagna micno gaara oo meel loogu tegi karo ama si uun loo qaadan karo, balse farac kasta micno ayay ugu fadhisaa. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaadanno tan aaminsan jiritaanka Allaah ee markaasi Mareykanka, ilaah waxay u rumaysan tahay qaabyo kala duwan. Tusaale ahaan, waxay rumaysan tahay ilaaha masiixiyiinta inuu masiixiyiinta ilaah u yahay oo keliya, halka rabbiguna uu ilaah u yahay yahuudiyadda. Dhammaadkii qarnigii 18aad iyo bilowgii qarnigii 19aad waxaa lagu sheegi jiray ama loo tiirin jiray Masartii hore inay tahay meel ay ka soo farcameen waxyaabo badan oo wax lagu micneeyo aan la garanaynin, laakiin taa xaqiiqadeeda iyo been inay tahay iyo run inay tahaba lama kala garanayo. Haramkan aad u jeedaan, dad badan oo ka hadla masuuniyadda waxay u tiiriyeen inuu xiriir adag la leeyahay, middaasi oo ka dhigtay iyaguba inay ku faanaan oo ay yidhaahdaan waxaan soo jirnay xilligii hore iyo taariikhdii ilaa faraacinada. Laakiin waxaa arrin la huba ah in duquustooda iyo waxyaabaha ay qaadaan qaarkood ay ka soo qaateen Masartii hore ee qadiimka ahayd ama xilligii faraacinada, balse taa micnaheedu maahan in wakhtigooda iyo taariikhdooda iyo zamankooduba ahaa xilliga ama taariikhdoodu halkaa ka soo bilaabanayso. Mid ka mid a furuucda masuuniyadda ee waddanka Mareykanka, qofku marka uu ku beerayo waxaa loo dejiyaa ama la hor dhigaa shuruudan, waxaana ka mid a: 1. Inuu ku galo doonistiisa xorta ah; 2. Inuu rumaysan yahay ilaah uun wuxuu rababa ha ahaadee; 3. In da'diisu aanay ka yareen 18 sano uuna ka badnaanin da'da 25 sano. Mararka qaar furuucda qaar ayaa waxay ogol yihiin in cunug yar xitaa uu ku biiro. Sidoo kale waa siday ku andacoodaane inuu noqdo qof akhlaaq wanaagsan, sidoo kalena bulshada sumcad wanaagsan ku leh.
inuu ka nabad qabo xanuun kasta oo ku dhaca jirka ama mid ku dhaca maskaxda iyo caqliga iyo garashada, inuu yahay qof xor ah oo aan addoon ahayn. Shardigan waxaa la tadbiiqin jiray ama markaasi uu muhiimad lahaa xilligii la is addoonsan jiray, laakiin hadda wuxuu ka mid noqday hadalladii hore iyo waxyaabaha la wariyo. Inuu ka socdo qof ka mid a maasuuniyiinta ama dadka ugu caansan ee maasuuniyiinta laga dhex yaqaano, haddii kale uma suuragelayso inuu ku soo biiro faracan. Adolf Hitler waxa uu aaminsanaa in maasuuniyaddu ay tahay gruub u adeegaya iyo koox u degdegaysa inay xaqiijiso riyada weyn ee Israa'iil, middaasina waa arrinta ku kalliftay inuu dilo kumannaan ka mida Yahuudda. 14 ka mida madaxweynayaashii waddanka Maraykanka soo maray waxa ay ka tirsanaayeen maasuuniyadda. Waxaa jira waxyaabo badan oo loo tiriyo maasuuniyadda lagana yaabo inaanay xaqiiqo ahayn, sida in maasuuniyaddu ay leedahay ilaah gaara oo ay rumaysan yihiin, sidoo kalena darajada iyo heerka 33aad ay ka mid tahay duquusta iyo waxyaabaha ay qaadan ay adeegsadaan, iyo inay jiraan gruub qarsoon oo iyaga gudaha ka maamula. Mid ka mid a waxyaabaha bulshadu isdhaafsadaan, sidoo kalena warbaahintu ay wariso, waxaa ka mid a oo aan la ogeyn xaqiiqadeeda inay tahay been iyo run in maasuuniyaddu ay ikhtiyaaleen ama si khiyaana ay u dileen John Kennedy. Leo Babagi 13aad ayaa waxa uu ku naanaysay ama uu u bixiyey maasuuniyadda mamlakatu Shaydaan, boqortooyadii Shaydaanka. Sanadkii 1952, boqolkiiba 89 ka mid a garsoorayaasha ugu sarreeya maxkamadaha Maraykanka waxay u nasab sheegan jireen sidoo kalena ay ka mid ahaayeen maasuuniyadda. Inkastoo caanay tahay calaamadaha lagu yaqaano maasuuniyadda iyo weliba rumuustooda iyo astaamaha u taagan iyada, haddana waxaa jira dad fara badan oo ka mid a hay-addan ama munadamadan oo adeegsada calaamado qaldan si markaasi aanay u dhumin kalsoonida dadku ay ku qabaan iyo taageerada ay bulshada ku dhex leeyihiin.